السلام عليكم، هلا كنوا دروس ميديا سبسكرايب لي حدي انا رودين. ما انت وحنا كهل دونا عشر كسابتن قلوبتا احواش هودا ايو نوعيا دودا. هدا بس سؤال شا اسوي دين تمودن وحي تاي وام حي قلبيكو. قلبيكو هو عدير او كويا لكور كدين عيسى بدح الابتا. وانا قريقا اما هويقا ايمانكا تقوضا احترامكا ذكريقا تعايلكا ايه نبت قليدا. سيدو كلاوا قريقا اما هويقا كفريقا نفاقا رياقا حقدiga حاسدnimada karaahiyada iyo walwalka wuxuu ku tilmaamay rasuulka sallallahu alayhi wasallam sida isugu xiran yihiin iimaanka iyo qalbiga wuxuuna yiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadiis macnihiisu yahay iimaanka ma aha rajo ee waa wax ka sugnaaday qalbiga amalkuna ka run sheegay hadaba waxaan isweydiineynaa maxaa loogu bixiyay qalbiga ama wadnaha qalbi maxaa loo yiri qalbigu waxa loogu bixiyay qalbi sida uu isugu gadiyo ama isugu bedelo khayrka iyo sharka rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri hadiis macnihiisu yahay waxa loogu bixiyay qalbiga qalbi sida uu dhaqso isugu gadiyo wuxuuna ku matalay rasuulka sallallahu alayhi wasallam qalbiga hadiis macnihiisu yahay sida baal yaala meel banaana oo dabayshu marba dhinac u rogrogayso qalbiyadu kuma sugnaan hal xaal waxayna ku jiraan gacanta Ilaahay oo siduu doono ayuu ka yeelaa. Qalbiyada muuminiinta waxaa ka buuxa iimaan, ihsaan iyo adeecidda Ilaahay. Qalbiyada gaalada waxaa ka buuxa nifaaq, istustuska iyo xasadka. Waxaa soo dhamina waa qudradda Ilaahay, xikmaddiisa iyo cilmigiisa. Qalbiyadu waxay u dhaxeeyaan iimaan iyo kufri, waana afar xaaladood. Kow, qalbi nuuraya oo iftiimaya, kaasina waa qalbiga muuminiinta. Labo, qalbi daboolan oo xidhan, kaasna waa kan gaalada. Saddex, qalbi qallooca ama foorara, waana kan munaafiqiinta. Afar, qalbi u dhexeeya labada dhinac oo marba mid jiidanayo, mar iimaanka ayaa jiidanaya, marna dhinaca nifaaqa ayaa jiita. Kuwaasina waa kuwa isku qasa laba camal oo kala ah camal wanaagsan iyo camal xun. Gaarsii walaalaha muslimiinta, subscribe the kanaalka, wassalaamu calaykum.